hortkolay deyana waa hadii aanahay maamulkii hore kolay masuuliyadda kolba de cid haysa uun baa ka hadasha oo hagaajisa ama qaribta hawsha marka anagu xilka waan wareejinay markii aan wareejinay de maamulka ku wareejin maamulkay ku xirantay kartidiisa inuu wixii lagu hagaajiyo lagu wareejiyo si fiican u maamulo iyo inaannu si fiican u maamulin waana sharci darro qof kaar la siiyay oo intoo qarin la mariyo qof kale la siiya horta iyadu waa khalad sharcigana kuma jirin wasaaradda jira arrinta lagala tashanayo qayb ka ahaa inuu yiraahdo anoo kaliya ku tag rifale sida ay guddidii technicalku ay sheegeen horta taas waa sharci darro cabashada halka ka timid in dadku xaq u leeyihiin waxay xaq u leeyihiin in la siiyo oo waxooda la toosiyo sharci darraduna waxa weeyaan waa waxyaabaha dadka iska horkeena oo arrintan la soo waan maqlay iyagoo ka hor cabanaya xafiiska bara saabka markaa imika kusumihii bara saabka ayaa jooga isaga ayaa markaa hawshaasi kulli soo dhexgalay taliyaha qaybta iyo labada taliyaha taliya ku-xigeenka inta la cabashadu way gaadhay iyaga deema hadda gacantooda ugu ku jirtaa waxaanaan la sheegay dee in la fahmi waayey maamulkii degmada kadibna ay noqotay markaa inay iyagu faraha la soo galaan horta halka tala galayso ayaa tala la siiyaa marka imika gole la soo hadal qaada dadku way xasuustaan gole marka lasoo hadal qaado magaca gole waa la xasuustaa inuu gole jiray one yearka xildhibaanada qaarkood oo weydiin kartaan tala la siiyay iska daaye wuxuu awoodi kari waayey in hal kal fadhi la qabto lix kal fadhi sharciguna wuxuu ka qabo arrintaa dee waxa wey kala daris wey baashi ku dhowda wuu awoodi kari waaye xafiiskiiba soo geli kari waaye dhir baa ka horbaxday oo saaka inankii waashmaanka googooyn ee gudimo loo soo gooyey marka taas waxay caddaynaysaa inay taas karti darro tahay taladuna waxay ku fiican tahay meesha ku habboon in la siiyo laakiin tala halkaa ma taallo qof tala qaadanayana ma aha dee waxa weeye xukuumadda u taalla kolley degmada rajada laga qabo in dib loo soo noolay caqabada xumaane horta hawshan bilow bay ahayd oo dhulkan dhowr jeero horey sidaan bahasho baaqatay howlahani ay u qabsoomi waayeen anaa suurto geliyey in dhul la helo oo odayadii la dhiilgareeyey deegaanka ahaa uuna qabsoomay laakiin isagoo dhammaystir ku dhow ayaa anigu kursiga ka dhaadhacay dhammaystirkeedu wuxuu ku xidhnaa iyo hagaajinteedu intii aan joogay la hadalma taagnayne cidda markaa mas-uuliyadda la wareegtay in halkaa ka sii wadaan haddiise loo fahmi waayo waxaan inay tahay mas-uuliyad dee waxa weeyaan liisku saddex jeer ma saxiixin waa agrimanada saddex agrimana mid waxa weeye mid hay-adda lala galay midna waxa weeye mid odaygii dhulka bixiyey lala galay midna waxa weeyaan mid dadkan lala galay dadka guryaha la siinay lala galay hor waa saddexda dadka guryahan loogu talagalay in aan iyar ku faansiiyo dadku lacag ma wada haystaan haddiise aad doonaysa in halka ku yar toosiyo waxa loogu talagalay guryahan si ay ahay laamihii dowladda ee kale ay access ugu helaan shaqooyinkoodii in loo banneeyo xafiisyadii ay ku shaqaysan lahayn dadkani galeen dadkaasi dee lacag wada haystaan marka macnaha dad jilicsan lama siinayn guryaha dad lacag haysto oo guryihii dowladda ku jira oo laga saarayey kuwa ay malaha dee jeebka waxaad ka yar haawisay waa kuwa muhiimaddu waa taa dadka in lacag haystana way jirtay inaanan lacag haysanna way jirtay daadsway markaa aad adigu imika hawshii ay isku yar ekaatay marka waxa weeye dadkana guryaha laga saarayey waa lacag way haysteen waa runta taana kuu qiraya waa ay guryihii dowladda ku jireen waxa la doonayaa hay-ad kastaa si ay shaqadeedii jaanis ugu hesho in laga saaro oo la yidhaha waar gurigan bannee gurigaadan lagu siiye ee ma ahayn qof miskiina oo cilad jooga anu shaqadaan garanayay waxaad cabashada berga weydiin inuu la waday laakiin waxa weeyaan sistamkii shaqo iyo waajibaadkii ka saarnaa maamulku iminka jooga haddii uu garan waayo dee dhibaatada waa imanaysaa heshiis baan la galnay institutionkan waa private in dadka la encourage gareeyo oo brifitka la dhiirigeliyaabay ahayd heshiiskii aan la galnay ayaa waxa jabiyey ninka iminka maayarka oo si toosa ugu hor yimi oo yidhi qorshayaal kale iyo arrimo kalean u gelaynaa sidaa awgeed lacagtii loogu talagalay in la siiyo ayaa laga gooyey marka kominigiina maadaama uu cusub yahay wixii lagu kabi lahaa haddii laga gooyo dee ma soconayo marka waxa weeye sharcigu xagga dowladda hoose ayuu ka jabay.